afhayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse oo ay weheliyeen xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa booqasho ku tagay degmada Hadaaftimo ee gobolka Baran waxana ay u jeedada afhayeenka komishanka doorashooyinka iyo xubnaha ku weheliyay isalka ku haysay u kuurgalida sida ay diwaan gelinta codbixiyasha Soomaaliland uga qabsoomi lahayd deegaanada gobolka Baran waxana markii waafayeenku halkaasii gaaray si weyn ugu soo dhaweeyay salaadiin boqorro madax dhaqameed iyo shacab weyn kale intaasii kadibna afhayeenka iyo xubnaha socdaalkiisa ku weheliyay waxay salaadii ciidda kula tukadeen shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka Baran degmada Hadaaftimo isagoo sidoo kalena afhayeenku kulamo gooni goona la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Baran madax dhaqameedka kala duwan iyo wax karadka kale ee deegaanadaasi oo ay ka wada hadleen sidii diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Soomaaliland uga dhici lahayd deegaanada gobolka Baran xubno isugu jira madax dhaqameed waayeel iyo gudoomiyaha gobolka Baran Cabdicasiis Wahaabi ayaa cod dheer ku sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Soomaaliland maanta waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku ciiday waxaan leeyahay hambalyo ciid wanaagsan waxaan maanta halkaasina ku soo dhaweynaynaa Saciid Cali Muuse oo ahaa suxufiyiintii oo kana mid a hadda xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland isagoo maanta booqasho nagu yimid uguna la ciiday magaalada Hadaaftimo saaka waxaa naga ciiday Saciid Cali Muuse afhayeenka waxaan leenahay Saciid soo dhawow waa magaaladii waxaan u maleynaya waa u maqnayd insha allah biidnillah kariim waxaan u maleynaya waxaad ugu timi waxa weeye hawlee diiwaanka maanta bilkhayr aad iyo aad baan u soo dhaweynaa komishanka qaranka doorashooyinka Soomaaliland oo booqasho noogu yimi nagulana ciiday magaalada Hadaaftimo soo dhaweynaynaa Saciid Cali Muuse oo ka tirsan komishanka Soomaaliland waxaan leenahay Saciid welcome soo dhawow dhulkaaga weeye diiwaangelintiina waa in si degdega naloo ku keenaa dadku Saciid Cali Muuse waa hambalyeynaynaa oo kusoo dhaweynaa komishanka boqolkiiba boqol ciid wanaagsan soo dhawow waa dalkaagi iyo dadkaagi hadaanu ka magaalada nahayna waxaanu soo dhaweynaynaa komishanka doorashooyinka iyo diiwaangelinta iyadoo aanu kaga qayb qaadanayno af iyo adinba haddii ilaah idinka ka dhigo waqtigeeda qolada diiwaangelinta waana rabnaa sanaadiiqda inaanu ka qayb qaadano wixii aanu xaq ugu leenahay in loo keeno annaguna Soomaaliland wixii aanu xaq ugu leenahay marka aanu kala xisaabtano wixii naga lumay inaanu baahi doono waana soo dhaweynaynaa waana la shaqaynaynaa waxna waa la qabanaynaa ka soo nahay inaanu soo dhaweyno diiwaangelinta inaan soo dhaweyno haddaanu nahay reer Hadaaftimo waa soo dhaweyno oo ma naga raagtay baan u leenahay dee la soo dhaqsada aad bay nooga raagtay la soo degdega waa soo dhaweynaynaa boqol timi aad iyo aad baad u mahadsan tahay suudaanka iyo salaadiinta kaleba aad baan u salaamayaa waxaanu maanta ku faraxsanahay sida suudaanku sheegay magaaladeedii Hadaaftimo inaan joogo magaaladu waa weynaatay oo sanadba sanad kasii dambaysa way sii weynaanaysaa fursadda aanu ka faa'iidaysanayo qudhaydu dadka reer Hadaaftimo iyo kuwa gobolka Sanaag iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya meel kastaba joogaan ummadda Soomaaliyeed ay joogtaba waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr si kastaa ha ahaatee socdaalka afhayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo xubnahan ku weheliyay socdaalka ay ku tageen degmada Hadaaftimo ayaa ku soo beegmaya xilli maalmo kooban ee ay ka hareen diiwaangelinta codbixiyasha Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Ilsar magaalada Ceergabo.